السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رير كولومبو صحايا عاو عاوينك ويكوين تهي بكتوين تهي وعاودا نسوبيني أنا وإيه روح أنا مقارين أنا دريف الله يسنك بدشو سام فقرايو والله ما نسكت دي ويسر توق ويدي عاو موشان روح يوسو هويتي قبيل ومسو هوين ديستريك ومسو هوين حافظ ومسو هوين waxay u soo hoyatay number 1 hooyooyinka Soomaaliyeed laba waxay u soo hoyatay shakhsi kasta oo Soomaaliya gobolka ku sugan marka saddexaad waxay u soo hoyatay dhalinyarada Soomaaliyeed en waa gabadhii u horeysay ee muslim ah ee maanta maxaan ku dhahdaa guushaan hantiday أنا وردان أسا مسلم وحنوسو هو يتقول قارة ما شاء الله لبدو دبا وفرست مسلم أنا مرني سما فرحت مرك كعب بدتو هذا الكعاس قدر سما واحد أولنا هيدا دبا كعل ما فرحت دايق بدت عاوة سلسلة الدنيا دودة دي سهشني يسوع سمير لقوم أن يستور رب ساعدان هاي sekkastaba han noqotee soo jireen ka dhaqankiyo Soomaalinimada dadka kaga sareeyna waxaan hormarnay dadkii naga soo horeeyay dalkan qaxooti uun baa imin jiray ilaa maalintii dadkii laha laga qaatay waxaan nahay community-ga kali haatay ee kasoo bilaabay from scratch ilaa meesha uu sareysa gaara waxaan nahay hooyooyinka kali ah ee dalkan ku nool ee gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaali oo dhalinyaro markay arkaan 4 iyo 5 iyo 6 hadaanu soo sameysan karno sharci waanu sameysan lahayn si aanu heerka u gaarsino waanu idin daba soconaynaa ilaa iyo kursiga Donald Trump ku fadhiisataan waaninki inuu naliido kampeenka ku galay caawiyaa tusa anyway ummada Soomaaliyeed waan idin hambalyeynaya dhalinyartaan u hambalyeynaya caruurteedaan u hambalyeynaya hablaha yar yar ee caawa halkan ka soo qayb galay baan u hambalyeynaya ilmaha dhalan doona ayaan u hambalyeynaya Soomaaliga albaaba ino furmay waxaan noqon karnaa xildhibaan ka sareeya madaxweynaha dalkan xukumaa ayaan noqon karnaa ma waxaan ka liidanaa Barack Obama oo Kenya ka yimid madax weynagu ma noqon kartid naag aad inay ku dhasho kaliya aday hooyadaana Soomaalitaaya abahaana Soomaaliya hayba brosidee noqon kartaa laba shay baan kula dardaarmayaa dhalinyartan caawa guusha hantiday ummada Soomaaliyeed baad guul soo weeseen dadka Soomaaliyeed oo dhan mid idin fuud gareeyay mid kale ba waanu idin wada taaganahay anagoo dhan baad mas'uul naga tihiin number 1 caawa meesha waxaad leedahaysan diintayada Islaamka inaad ilaalisaan baan idinka baahanyahay especially xijaabka laba Soomaalinimada yadiibaad halkaa la tagaysaan ilaahay waxaan idinka barayaa ilaahay inuu idinku astiro Soomaalida eedaha badan idin xagan doonta sharkooda idinka badbaadiyo waan u tagay Ismaaciil oo ilaa hadal Ismaaciil waan u tago telefoonka ay kama qaban Ismaaciil in baan malo diro ay ma soo jawaabin baa soo socota laakiin insha Allah biidmillaahi kariim waxaanu nahay dad faraxsan oo idinku faraxsan صافي تسمى الله من الدو قبتي محاو ملاينسي بسم الله الرحمن الرحيم وحلو رلا هبا لبدي من الدو قلي ويدي ان فرح حدا ايقا بضتي عاو وانسي حنيا وحبا ضمبان هاي ويقا صو مريو صو مريو صو نقضي صو بحاي صو بحاي ذا قري لكن عاو والله وانسي حنيا فرح حدا بانسي حنيا وحن وقا هاي المهان اي يدا وحاي يقوى صو سعودا يقوى انغلي قال لي يرتو صو مالي يدو قان انا عاو ويدي كهرنيا waxaanu islahayn waa muslim soo baxay waa Soomaali meel magaarayo waa madaw oo meel magaarayo laakiin ilaa iyo dhashii madawga ee America African American ka haba caawa guul soo yeetay biidhnillaah ilaahay haydeen fududeeyo garabkiina taaganahay ilaa aad ka noqoto presidentka wadanka saamaan ku garab taagnaan yaa wad ogtahay Ismaaciil aad baan ku hambalyeynayaa assalaamu alaykum